السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أرضي كسو دوغادا هالكان وادادا جنال أوفيشيال عدو أوبرتين وحبرشيدينا ولو عمكو قدو جرنا ما ديديني باي استاتيستي كدا إن أدو إلهي راد إن شاء الله وحبيحين دهنا نقو أستاذ عبدو قادر أحمد معالم أوكو مغادر أستاذ دادا إن ولو عمكو قدو جرنا داتي دينا قروب داتا قيب تيدي أفراد أنا وكاد دون إن شاء الله ميشر من توب سنتر تندنسيقا أنا رمنو intaana la gudbin mean median iyo mode kintaadan la gudbin kor waxa jirto stable la maro stables oo kamid ah en waxyaalaha aad ka shaqeynaysaa ama qaadidba ay tahay inaad marka hore aad soo xaliso markaas ka bacdi aad u soo gudubtid qaadidii saxdi ahayd sidaas darteed kuwa base-ka aad u baahan doono mean mode iyo median ka illa iyo laga gaaro waxa la yiraahdo measurement of dispension ka quasi to aygana ka kooban range variance and standard variation illa iyo usi gudbi doonto waxa la yiraahdo coefficient variation ka siyaasi darteed laga bilaabo maanta waxyaalaha aan sameeyneyno illa iyo laga gaaro measurement of dispension ka waxay yihiin kuwa isku xiran saasi darteeda haddu ila yiraahdo si qof walba u fahmo si fudud waxaan samayn doonaa qaybtaani haddaan ku gudu jirno kama dhex bixi doono qaadidan waxaan rabnaa haddu ila yiraahdo ama xogtan ama daatadan inaan ku daba qabno cashar walba oo soo socda marka midba midka ka dambeeyo waa ku muhiim kan laga bilaabo maanta ugu muhiimsan casharada group daatka ah saas darteed gurubi daatada saas darteed lala soco midu midka ka dambeeyo wuxuu ku xiran yahay midka ka horeeyo saas darteed haddu ilaa yiraahdo waxaan isticmaali doonaa mar walba daatada hadaan arki doono qof injineer ah macnaa wuxuu ka shaqeynayay meelaha warshad warshadaas ay tii markaan ay tii uu ka ahaa mid experience ah muddo wuxuuna qaatay alaab gaarayso ilaa iyo sodon specimens ah kaasoo ogolaanayo inuu ku shaqeysto sidaasi darteed natiijada ay soo baxdeen waa sida hadda aynoo muuqato sidaasi darteed markaan waxaan u baahanahay qaacidadan waa sida hadda inoo muuqato waa sidan qaacidooyinkan xogtana la siiyey waa midaan inta noogu qoran xogtan maadaama ay tahay midana la siiyey maxaan u baahanahay waxa u baahanahay faas sidana noo sheegay ama baa anana dhihi doonabo in xogtaaneyti aan aranji garayno habeyno markaan habeyno kabacdi aan ka dhigno waxyaa la yiraahdo frequency distribution anagoo class interval u sameyneyno class intervalkiina wuxuu ka bilaabanaa 21 ilaa iyo 30 40 konton 90 ilaa iyo 100 sidaas darteed waxaan laga rabaa class interval geyna inaan habaysano class intervalki marka waa intervalkiin waa 10 11 waa 21 30 30 40 40 konton kontoniku 60 ilaa ilaa gaaro 90 100 soo galeed waxaan laga rabaa inaan sameyno class mark class boundaries sidaas oo kale inaan sameyno waxaa kaloo laga rabaa haduu ilaa yiraahdo histogram frequency polygon soo kaleeto qaybtan kaleeto waxaan laga rabaa cumulative frequency distribution iyo sidoo kaleeto inaan sabarno cumulative frequency distribution ka labadan haduu ilaa yiraahdo c iyo e labadoodaba haduu ilaa yiraahdo cashar gooni ah u hadla doonaa oo si gooni ah usoo samayn doono laakiin hadda waxaan u socdaa a iyo d inaan sameeyo maanta kabacdina next aan sameeyo b iyo ct aan sii socdo ilaa iyo kuu kaleeto hadda noo dirino meeshaani kaadu haysaan ku muuqonin inaan sameyno u socdo haduu ilaa yiraahdo insha allahu tacaala waxaa malaynaa inaan isla wada socono okay hadda markaan waxaan habeey rabaa daatadii sidaas darteeda daatada maxaa uu yar aan fiirino 21 kuwa ugu yar wax kaleeto oo ka yar maa jiro haddii wax kale ay ka yar ay jiraanna waxaan dib ugu noqonaynaa markaasiti class intervalkeena
waa 20 kuu kama bilaabmi kara markaas. Haddii laakiin class interval keena uusan lahayn marka uusan ka yareen ama uusan la ekeen 20 iyo hadduu uusan la ekeen 20 iyo kooda, waxaan ku qasbanahay tirade ugu yar inaan fiirino. Ma ahan sida haddaan soo qoray oo kaliya inaan ka dhigno. Mar walba waxa ku xiran tahay waana tirada aad haysato tee ugu yar. Tirada aad haysato midda ugu yaraa ee ku xiran tahay inaad ka bilowdid. Sidaas darteed markaan 0 aad ka bilaabi kartaa, up to 9 waad dhihi kartaa, ama 1 up to 10 waad dhihi kartaa. Micnaha adiga kugu xiran tahay saad u samaysato iyo tirada aad haysatana way ku xukumeen markaan inaad samaysatid. Hadirtaa markaan marka qaar waxaa dhici karta in lagu siiyo frequency-ahaagi, marka qaarna waxaa dhici karta inaanan wax frequency-aha lagu siino. Hadda example-ka anaga wax frequency-aha ma haysano. Maadaama wax frequency-aha aanan haysanin, anaga u baahanna marka inaan samaysano frequency-geena. Waa sidee fahamnaan? Okay, hadda markaan waxaan samayn doonaa tirooyinka say u kala yar yihiin ama say isku xigaan isku soo xijinaa. Kibacdi markaan waxaan gali doonaa inaan soo saarno frequency-heena. Okay, aan habeeyay markaan. Labaataniku tirada kale ku soo xanka 23 maan. Markaan hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan samayn doonaa 23 inaan soo qaado, aan ta dhiga 24 inaan soo qaado, intaan dhiga 24 kala deegu jirto. Insha Allah marka waxaan u soconaa hadduu Ilaahay yiraahdo inaan habeyno oo arrange gareyno quantity, kabacdina aan ka sameyno frequency. Sidaas darteed marka waxaan soo dhahnay hadduu Ilaahay yiraahdo ma wax soo sitidbo casharkan. Waxaan ku daba qaban doonaa casharada kala xigo ilaa iyo walaa gruubidka ilaa laga dhexbaxayo, ilaa iyo kuwa gruubidka laga dhexbaxayo. Minimum mode medium-ka marka laga dhexbaxo, hataa waxaan la sii gali doonaa measurement of dispensation-ka oo ay ka kooban yihiin rank variation iyo sidoo kaleeto variance iyo standard variation-ka. Kabacdina waxaan usii gudbi doonaa waxyaa la yiraahdo coefficients variation ka in aan taasi to dhan tan ku gudu jirno dhaatadan isticmaala doona do ila yiraado ku aan hadda wax u socon waxaan dhahnay do ila yiraado in aan sameeyno waxyaalaha base-ka ama hadhow dambe loo baahnaan doono. Hadii aan dhahno markaan sameeyno sheegas total ka noo soo baxay muxuu ahaa iyo hibil hibil isku qaybinayna markaan dhahno si loo fahmo hadhow dambe la dhihin hibilna muxuu ahaa, hibilna muxuu ahaa, hibilna inta laga keeno loo dhihin. Sidaa darteed markaan beeskan diiradda ku saari doona qeyba ugu horeeya si fudud xisaabta u gali doonaa. Sidaa darteed marka hadduu waxaan samaystay se idinla muuqataba arrangement aan samaystay, arrangement-gayga aad ujeedaan number ba numberka ka yar aan soo qaatay ana u habeenayo kan ku xijinaya numberka ka weyn uu yahay, ayadoo markaasiti number asa ka yar uusan dhinacyadan kaleeta aysan soo marin saa wada ujeedaanbo. Kabacdi inta markaan waxaan samayn doonaa waxyaa la yiraahdo shaxan samayn doonaa ama table-ko yaraan samaysan doonaa. Table-kaas wuxuu ii noqonaa sida haddaad ujeedaan class interval waan samaystay 20 ilaa 30, 30 ilaa 40, 40 ilaa 50, 50 ilaa 60, 60 ilaa 70, 70 ilaa 80, 80 ilaa 100, 100 ilaa 200. Sidaa darteed markaad waxaan raadinaa hadduu Ilaahay yiraahdo frequency. Frequency-ga marka sidee lagu helaa? Maadaama datadeedu arrangement-ka aan sameeyey waa ii sahlan tahay markaad frequency-ga inaan helo. Okay, aan arko sidaad nooga cadahay halkan tirooyina noo wada qoramaan. Maadaama tiro ay noo wada qorantahay markaad waxaan rabaa tiradan 20 ilaa iyo 30 inta u dhaxaysa inaan meesha ka dhex tirsado tirada ay soo baxday. Waayo sababtoo ah waxaan raadinayaa waxay tahay tiradan ah 21 ma ku jirtaa? Haa, meeqa xabaa ku jirto? Inta ku jirta markaad 22 ma ku jirtaa? Haa, meeqa xabaa ku jirto? Maya ma ku jirto? Ka gudub 23. Haa, intaana 22 haa, intaana ku jirto 23, intaana ku jirto 24, intaana ku jirto 25 ilaa gaaray 30. Inaan saas u xisaabsadaan rabaa laas la fahanna maan. Okay, aan fiiri 20 ku hal xabaa ku jirto, 20 iyo 3na 2 marka aan calaamadeys toor si loo fahmo waan calaamadeystay mujada ilaa intaana ku jirto. Marka tiro intaas ka weyn ama ku jirtaa? Oo intaad aan soo calaamad tiro oo 30 ka weyn ama ku jirtaa? Waa maya. Tiro oo ka yarna 20 ku wax ka yar ah? Maya. Okay, aan xisaabsada marka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
sagaalkan hadda aan soo tiriyay sheegay meeshan noogu qoran tahay waxay noo noqonayaan frekuensaha u dhexeeya 21 ilaa iyo 30. Waa sala fahna maan frekuensataas ah marka saas darteed midna xasuusnow carafkan class intervalka wuxuu lahaa qaybo kala duwan waxyaa la yidhaahdo ringow lahaa wuxuu kaloo lahaa open class interval oo 21 openka ah n class interval oo ah 30 intuu dhexeysana waxaa loo yaqaanaa marka ring intuu dhexeyso ringa loo yaqaanaa marka okay halka marka waxaan kusoo helnay frequency-ga 21 ilaa 30 waxaan gali doonaa markaan laga bilaabo 31 ilaa 40 intuu dhexeyso inaan soo helno tiradeena hadda tani waan soo helnay tana u socona markaan meeqax baa ku jirta barandhaaga fiil 31 ma ku jirto 32 ma ku jirto 33 34 35 ma ku jirto 30 laa ku jirto 37 ilaa 40 laa gaar ma ku jirto 43 ku jirto dadka markaan waxaan u baahanahay waa ilaa intan calaamadaysto wajida labadana u baahna sadarri markaan fargoonsaha 31 ilaa 40 maxaan ka dhigna labo asilfaan maho hadda marka waxaan u socdo waxay tahay 41 ilaa iyo 50 tirada meesha ku jirta inaan kala soo baxo aan fiiriyo marka meeqa xaba ku jirto 2 2 3 4 midna aan ku xasuusiyo haddii lacala tirada eber ay ku dhammaato waxaad raacinaysaa xisaabta markaasi ay la socoto example haddii aan soo qaato 30 ebere ku dhammaata maanu maxaan raaciyey 21 ilaan kumaji dad qaar markay sameynayaan waxaa laga yaabaa inay dhahaan 20 30 30 40 qaladaa ku imaanaya taas ha sameyn markii waxaan la sameynayo ba statistikada hal number in lagu jaray soo noqdaa mal rabo numberka ku xiga waa inaa qabsataa numberka ku xiga waa inaa qabsataa waa calaamada dadka markii buugga ay sameynayaan ayagana lamid hal tiro inay meesha ay ku qornaato lama rabo waa tirada ku xigto ama rule baa inaa qabsataa tirada ku xigo okay waxaan ka dhex aragnay 4 sax 4 taa calaamadeesto sida dayuu muuqato waa 4 taas calaamadii saaran inta marka waxaan ku qoraa 4 hadda marka waxa uu socdaa konton iyo google ilaa 6 inta ku jirtay inaan ogaado aan aragno 2 3 4 5 6 lixa ku jirto waa calaamadeysanay inta marka waxaan ku qornaa 6 6 iyo 7 meeqa ku jirto aan aragno 2 2 leeyahay ku jirtaba aan calaamadeysto sax okay labadan aan ku qornaa marka 7 ilaa 8 meeqa ku jirto waa marka oo ku ana 2 3 4 5 6 kala hidan aan calaamadeysto aadna soconaa maanu 6 aan ku qornaa marka 8 ilaa 9 meeqa ku jirtaa iyadana san filay 2 inay ku jirto 2 2 okay sadaasi marka hadana waxaan ku qornaa qaybta hoose 9 ilaa 100 meeqa ku jirto 4 sax aan qorto marka 4 sadaasi marka maxaa noo baahan yahay maadaama kuwa inoo soo baxday inaan total garaysano aan total garaysano marka 30 si ay ku noqotay waxay ku noqotay 9 lagu daray 2 meeqa bay 11 ku darso waxaan ku darsana 4 10 iyo 5 15 taa waxa ku darsana 6 meeqa way 20 iyo 1 20 iyo 2 ku darsana meeqa way 23 ku darsana meeqa way 30 iyo 1 29 aan dhaysay 29 ku dar 31 4 ku dar 35 taas marka waxaan ku heystaa 35 okay intaas marka waxay ahayd qaabka lagu sameeyo ama lagu helo frequency-haagi hadaan lagu siiyo ama hadaan lagu siinin hadii lagu siiyo waa lagu siiyo waa soo go'ay waa qornayle hadaan lagu siinina qaabka hadaad u raadin hadoo ilaahay raad insha Allah ta'ala waxaan filaa frequency la fahmay okay cumulative ka markaan waa iska fudud yahay hadii aad haysatid frequency-haagi waayo marka koowaad cumulative ka aad sameynaysid waxaa loo baahan yahay sida caadiga ah kan koowaad inaad soo qaadato inta aad dhigatid ku kala xigo kan labada ku darsatid inta ku qortid 2 iyo 9 kala isku daray wixii kaaga soo baxay lagu daray 4 3 markii aad isku darto wixii kaaga soo baxay lagu sii daray 6
haddana tirada meesha ay maraysay lagu daray labada ilaa ay ka dhamaadaan, taas oo loo talagalay. Okay, aan aragno sagaal ku wadartana soo qaad, waan soo qaadanay, waa cumulative, waxaan ka hadlayno sagaal labo ku dar meeqa waay 11. Okay, waxa la isku darayo waa tiradan iyo tiradan, ama tan iyo tan. Labadaa markaad isku dartid 11 ma soo baxdo? 11 lagu daray 4 meeqaba? 15. 15 lagu daray 6 meeqaba? 21. 21 lagu daray 2 meeqaba? 3. 23. 23 lagu daray 6 meeqaba? 29. 29 lagu daray 2 meeqaba? 31. 31 lagu daray 4 meeqaba? 35. Intaasi tii markii waxay yihiin cumulative kina iyo sida loo sameeyo. Okay, maxaa loo haray markaan total garee? Markaan hadii loo total gareeyo meeqan noqonay? 174. Saas markaa waxaan ku eesana cumulative kina iyo total giisa. Kulli waxaan fahmaa cumulative kana si fudud in lagu fahmay. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Hadduu ilaahay raado insha allahu tacaala, hadii aad tahay arday ku cusub channelkan, fadlan subscribe sar soo kale tilo wadaag asxaabtaada. U baahan casharadan iyo casharada kale la mid ah si usoo gaaro fadlan baleelkana furta. Saas la mid ah waad ku maasantiin daawashada aad daawateen Dada Channel Official waa channel waxbarasho ah. Waxaan filayaa inaad ka faa'iido doontaan. Hadduu ilaahay raado wax badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.